waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Burtinleo gobolka Nugaal musharax madaxweyne Puntland 2024 artan baradacad waxaana ka qaybgalay soo dhaweynta musharaxa maamulka degmada nabadoona waxaa garad haween ganacsato dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale ugana waxaa degmada ku soo dhaweeyay musharaxa iyo waftigiisa xogayaha dowladda hoose degmada Burtinleo Faarax Maxamed Cigaal nabadoonada iyo waxaa garadka anigoo ku hadlaya abka maamulka degmada Burtinle madashana ku matalaya waxaynu soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne ee dowladda Puntland artan bartacad waxaan leenahay musharax soo dhawow waxaan u mahadcelinaynaa dadweynaha reer Burtinle dhammaantood gaar ahaana dadka halkan nala taagan ee sida mugale u soo dhaweeyey noolana soo dhaweeyey si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa tiimkii qabanqaabada ilaa xalay shalay ka shaqaynayay ee farsamo iyagana si gaaraan ugu mahadcelinaynaa musharax ku soo dhawow degmadaadii Burtinle waad musharax u tahay waa ku soo dhaweynaysaa ku soo dhawow sida laguu sheegay degmadu degmo ballaaran weeye degmada intaas ka kooban weeye ilaa 30-40 tuulo ay xukuntaa degmo ka ballaaran ma jirto waa degmadaadii soo dhawow baa laweeyay dadkaagii ku soo dhawow dalkaagii ku soo dhawow degmadaadii ku soo dhawow waxaan rajaynaynaa haddii aad ku guulaysatina buldaan bay kaaga matay laakiin si gaara se kugu soo baxday u fiiri waxaan ku leenahay ilaahay ku siiyo guusha mudane madaxweyne soo dhawow ku soo dhawow degmadaadii Burtinle dalka waxay ila tahay muddo aad ka maqnayd laakiin magac baa kaa soo horreeyey ina bardacad baa tahay haddii siyaasadda maanta soomaaliya la isku ixtiraamayo waxaan u malaynayaa cid kaa magac dheer ama soomaaliya taariikhda aad ku leedahay kulahi way yar tahay ma jirta ma oran karna laakiin way yar tahay musharax madaxweyne soo dhawow waxaan filayaa soomaalidu waxay tiraahdaa hal galgalantay la macmaqarsan waad u jeedaa dadkaagii oo reer Burtinle aan kala har lahayn sida ugu soo baxay waa baahi ay qabaan waxay u baahan yihiin adiga iyo wax kula mid ah la sugayay waxaan ku siinayaa marka dardaaran wixii aanu rabnana waa ka hadlaynaa Burtinle waa meeshaas ugu weyn degmooyinka Puntland weligeed waa dulmantahay horta gobol bay rabtaa xilka haddii ilaahay kuu fududeeyo waa kuu buuwaynayaa gobol heshiiskeennu kaanbay waa gobol musharaxa madaxweyne waan ku soo dhaweynaynaa xilkaaga allaha ku siiyo reer Burtinle waa kuu soo baxay waa kuu soo shireen waanu ku soo dhaweynayaa waxaan rabnaa ilaahay inuu kugu guuleeyo xilka aad doonaysid haddaad qabatidna dacadda si cadaalad inaad ugu shaqaysid dalka iyo dadka iyo diinta asalaamu calaykum Burtinle haddii aanu degmada Burtinle nahay si wanaagsan baan ugu soo banaanbaxnay waa soo dhaweynay waxaana rajaynaynaa sida aanu u soo dhaweynay kalsoonida aan ka qabno haddii uu dadaal ku daro inuu heli doono xilka uu doonayo biidni illaahi tacaala ducana waa ugu dari doonaa hadda intaa keliya kaga harimayno laakiin waxaanu rabnaa sida kalsoonida dadku ku jirta ay u soo dhaweeyeen inuu u kalsoonaado sidii hadba ummaddu ay isku raacsiisan tahay iyadoo dalka qalalaasay iyo dagaal aan la gelin inuu madaxweynuhu ku soo baxo insha allahu biidni illaahi tacaala raagay oo maanta isa soo sharaxay waan hadda ka hor dhowraynay waa soo dhaweynay waana ku faraxsannahay waxaana rajaynaynaa meelihii aabihii ka duuli jiray iyo meelo ka fog inuu gaaro waxay waajibkii uu leeyahay inuu helo waxa uu doonayana inuu helo baan uu doonaynaa waan ugu ducaynaynaa waxaan soo dhaweynaa inta maanta isugu timid meesha waa loo jeedaa si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa dadweynaha reer Burtinle waxaan uga mahadcelinayaa sida diiran oo igu soo baxeen musharaxa madaxweynaha waxaanu doonaynaa isbeddel baa Puntland diyaar u tahay oo ay doonaysaa iyo nin raga wax ka qabto meel gaarsiiya adaa dalka u yimid oo tacliin iyo aqoonba u wata inaad ku darin nimana waa loo baahan yahay waa
سود ويلينا وانا ادعو ايلينا ربورتلنا ومحسين يوسي اسو اجيبين ويقنا وامنا حضرينا استغنا وحنكو سود ويلينا افر يتوانك بغولك دينة اسلام باكو سود ويلينا وحانو رجينينا اسمد الويل انو كيانو Bortille waxa weeye wuxuu ku masuulay xidigta shanta geesle oo Soomaaliya waa wajahada gobolka Nugaal waa bartamaha gobolka Nugaal iyo Mudug waa lafdhabarta dalka lafdhabarta dalka furdooda Garacad iyo xoolaheeda idaheeda baruha waa weyn waa kiliska shalaad oo rasa ka soo gasho ku soo baxdeen madaxweynimada dalka Puntland waxaan kugu maleeynayaa magaca aabaha eel baan maqlay bardacdii raad ugaal xay ku yalla eelkaas ninkii caaba waan in rayanimo ay ku dhahantahay ama xaniis ay ku duwayeen marka xaniis waa kugu duwayeen xaniis eelkii aabaha magaciisa lahaa waa kugu duwayahay karteedii la soo bax dadkaas rasmi hufan oo cadaalad ku dhahantahay ku maamul cadaalad baan kaala ballamayaa heer badaba buur jeemiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh doorarayna hadii calaf kugu galo waxa laga rabaa sharaf wanaag madaxnimo qabaail aan qabyaalad lama rabo wanaag baa la rabaa sharaf baa la rabaa dadkan waa dad wada dhashay magaalada ma magaaladaadi mudane musharax bardacad soo dhawow dalka ayuu ku soo dhawow degmadii Buurtille oo ayadoo yar baa kugu dambeysay hadda gobol magac la baxay oo hawl la yiraahdo ku soo dhawow oo gobol way tahay saxiixi baa u dhima wax kale uma dhimana soo dhawow waa soo dhaweynayna waana ku taageerayna waana ku saacidayna degdeg waxaan kuugu maleeynaa kuugu ishaareynaa inaad ku soo baxdid xilka aad doonaysid ugu dambeyn waxa goobta sarweynta qaalay musharax madaxweyne Puntland 2024 hartan bardacad isagoo dhamaan u madaxweyne bulshooyinka soo dhaweysay waa u mahadin haya reer Puntland soo dhaweynta qiimaha iyo qayaha leh ay halkan ka muujiyeen aad baan idinkaga mahadinayaa sida hore la idin kugu sheegay waxaan u taagnahay musharax madaxweyne doorasho noocay doontaba ha ahaatee oo dadku isku raacsan yahay waxaan ku baaqayaa nabad waxaan idin kula talinayaa inaad nabad adkaysaan waxay ugu dhaliyay waxa kamida markaan arkay in dawladda Puntland magac u yeelay tahay laakiin aysan aasaas dhab ah oo shaqeeya aysan lahayn dawladnimada dhab ah oo dadka u shaqeysa baanu keenayna hadii Ilaahay raali ka dhigo dawladda iyada shilinki Soomaaliga ahayd suuqa ka saartay hadii Allah raali ka dhigo shilin Soomaaliga waanu soo celinayna hadda waddanka ku sugan yahay waa wax aad looga xumaado dareenka dadkana waa ka dhibtay nabadoonada iyo dadkii halay waxa taasaana keentay inaannu nabad ku baaqno Ahmed Cabdi Ahmed Ahmed oo qorbeen sidii reportile ma ogtahay macmiilayn bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga hadaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda gara xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba